gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka somalilan ayaa ee kulmiye axmed cabdidheere ayaa ka hadlay doorashooyinka fooda inagu soo haya waxaana uu axsaabta siyaasadda dalka ugu baaqay inay raacaan habraacyada loo dejiyo ololaha doorashooyinka somalilan si aanay u dhicin qalalaaso siyaasadeed haddaynu nahay reer somalilan waxaynu gelaynaa muddo dhowr kontaneeyo cisho ah kadib 2 May iyo inoogu astiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaan shacabka reer somalilan musharixiinta saddexda xisbi ka sharaxan xisbiyada qaranka dhammaanteen waxaa muhiim ah iyadoo ay waxaasoo dhimi jiraan oo dalkeenna u wanaagsan inay doorashadaas u dhacdo sidii aynu isu dhinacyada isaga taag lahayn hadallada xanafta leh wixii qalalaase keenaya wixii nabadgelyo darre keenaya sidii ay doorashadii noogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa waan u soo jeedinayaa haddaanu nahay xisbiga kulmiye dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xisbiyada kale oo aflagaadaa ama xanaf keenaya ama muran inoo keenaya doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya hadday xildhibaanada tahay iyo haddii ay madaxda xisbiyada tahay iyo hadday shacabkeenna codbixiyayaasha tahay intaba dalkeenna waxa wanaagsan si nabadgelyo ah inay doorashadaasi inoogu dhacdo aada iyo aada waxaan ugu rajo weynahay inuu qof waliba halkiisa uu iska taagi doono siduu nabadgelyada u ilaaliyo bisha rabadaan anshaxa iyo asluubta intaba la ilaaliyo intaasuna waa iga soo jeedin waa soo jeedin aada iyo aada baan idin salaamaya ilaahay bisha barakadeeda hayna siiyo intii aan ku bilaabay waa un waxayd intaa ducada iyo barakada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa su-aal wanaagsan bismi illaahi raxmaan iraxiim golaha sharci dejinta jamhuuriyadda somalilan waa hay-ad madax bannaan oo waa hay-addii shuruucda soo dejinaysay shuruucahay soo dejiyeen qodobkan aad weydiisay haddaan dib ugu noqdo dawaa go-aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay xusbi ahaan waxyaaba badanoonu ku diidanahay sharcikaa way jirtaa laakiin ma odhanayno sharci uma laha iyo ma laha waa dariiqi bay maraysaa wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira dariiqi bay maraysaa dariiqaasaa lagu saxayaa final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa intaana waxaa loogu talagalay wixii qalad ee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa madaxweyneha ay u tegaysaa markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka sidiisana waa lagu ansixin karaa marka uma aragno wax dhibaata waa su-aal wanaagsan waxaan jeclaan lahaa inaad haddii la xidhay musharixiin rag u sharaxan musharixiin inaad ku darto xusbiga kulmiyana waa laga xidhay maaha xusbiyada mucaaridka a maaha waa xusbiyada oo dhan qofkii ay hay-adaha nabadgelyadu anigoo hay-adda nabadgelyada ma daba galo waxba umaanu gudbin haddaanu xusbiga kulmiyonahay waxa weeyaan waa hay-adaha nabadgelyada iyo musharixiinta ayaa isdacweyn musharixiinta wada sharaxan oo laba isku meel kasoo wada jeeda baa isdacweynaya qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn shahaadadiisii oo aan sax ahayn qofkii lagu arko dembi horuu galay shuruuday lahayd oo ay commissionka u dejiyeen baarlamaankuna soo jeediyeen qofkii waxaa lagu xidho hay-adaha ku shaqalaya in hay-adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay xusbiga kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo laga xidhay oo lagu xidhay markii aan nihi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa
ما أورين كتير وهذا يعني أو فور شريعة بالغو حرا أنا كمان أوران محل واحد يا ده هاي دي هي لهابا مركا قفكو دم بيو جلي كرا هاي ده أنا هاي دونه هو يسوي حري كرا وحنو بهن هاي إن إنه هريرة إسكت هاجنو أو أينان أورانين حس بيجا أنا وحنو أشكت يوم ما قرنا يوم إن الحس بيجا وداني كشرا أما حس بيجا وعد كشرا حنو حنوش وأشكت يوم أو أنا ويا هذا نكاس حلا صاحرو مدحونا أنا إني قاعد ما مدحونا ده بدك ريح يلا هنا هذا مدحونا قرن كورن بو وسرية وده حيا إن وداني يو كل مية يو وعد لبضبة مركا سد هذا حسبي وعد نوي كحريين قرا أنا جنوي نجح حريين مو ملاين ما يملا وداني كمان مقالة مركا دوا لما حرك راه هدوم شرح يجي دم شرته قف كسته ودم بلغوا هلا دوا الله حريا والله حريا ملاي حسانات حسبيادنا حسانات ملاي حسبيادنا حسانات ملاي قفك دمبي حسانات وكريح يا دمبي وقال قفكو مجرتو مشرحونا حسانات ملاي حبنت حسبيكونا حسانات ملاي قدوميها حسبيكونا حسانات ملاي لكن احترام بولي يساقو انو يسيل عليو ويحي دمبي وكينا يا او اسكيل علي حسانات واتقفك الى هايسي يوت الشرعي قال لورد قال بارلمان كوكلة مدحوينه هوكلة مدحوينه كحجينك إن واحد قدوميها محاكمة صرة تتك حسانة ده لا الشرعي يقول قال وقوة قف كنا قف كستم عادقة إلى هاي حسانة بسيا حسانة ده دو كبر ده ويكا بابا إسا حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسا.